Assalaamu calaykum caruure. Sheeko cusub ayaan baranaynaa maanta. Sheekadan waxay ku saabsan tahay ama sheekada waxaa lagu magacaabaa ninkii ugu xaragada badnaa xaafadda ama degmada. Sheekada sidan ayay ku bilaabanaysaa. Aadan wuxuu ahaan jiray nin cimlaaq ah oo dherer ka batay. Wuxuu sidoo kale ahaa cimlaaq mar walba xiran dhar duluf ah. Mar walba oo la arko waxaa ugu jiri jiray dhar isku mid ah. Wuxuu xirnaan jiray hal macawiis iyo funaani duug ah iyo kabo saandal madow ah. Asagoo murugaysan ayuu hoos naftiisa kula hadlay. Wallaahi waa murug inaan ahaado qofka dadka ugu dulufsan xaafadan. Waxaan jeclaan lahaa inaanan noqon ama inaanan ahaan qofka dadka ugu liita oo hal dhar oo keliya xiran. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa Aadan wuxuu arkay dukaan cusub oo dharka lagu iibiyo oo xaafadda laga furay. Dukaanka waxaa dhex yiilay oo buux dhaafiyey dhar aad u qurux badan. Aadan dukaankii ayuu galay. Dhar qurux badan ayuuna ka soo iibsaday. Intan oo alaab ah ayuu soo iibsaday. Alaabtaas oo ahayd alaab aad iyo aad u qurux badan. Shaati cad, surwaal madow, kabo madow ah oo aad u qurux badan, suun madow oo leather ka samaysan, iskaalso cad iyo cimaamad aad u qurux badan oo gaduudan ayuu soo iibsaday. Markii dharkaas qurux badan uu xirtay, Aadan ayaa wuxuu yidhi, maanta anigaa ah ninka ugu xaraga badan ama ugu xaragaysan xaafadda ama degmada. Isagoo naftiisa aad ugu qanacsan oo aadna u faanaya sida uu qurux badnaa maalintaas. Aadan dharkii dulufka ahaa intuu iska siibay ayaa wuxuu ugu soo tagay dukaanka dharka uu ka soo gatay hortiisa. Aadan asagoo islahaa gurigaaga aad ayaa wuxuu maqlay cod geeska ka imaanayay. Markuu fiiriyey meesha codka uu ka imaanayay ayaa Aadan wuxuu arkay geri hargab uu haayo oona murugaysan. Aadan ayaa wuxuu weydiiyey geridii, maxaa kugu dhacay? Geridii ayaa waxay tiri, qoorta ayaa leega haayaa. Qoortayda ayaan ka dhibanahay. Sidaad arkayso, qoorteeda aad ayay u dheer tahay. Qabow badanna wuu jiraa. Waan hargabsanahay. Qabow daranna waa i haayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan haysto maro aan qoorteeda ku duuduubto sida qabowga iskaga celiyo. Aadan wuxuu ku yidhi, waxba ha ka murgin. Kadib cimaamadii uu watay ayuu madaxiisa ka soo dejiyey. Wuxuuna dhahay, kolayba cimaamadan iyo shaati wax isku toosan dhar isku toosan ma ahan oo laysla qaato. Wuxuuna bilaabay in cimaamadii uu garigiyo qoortiisa ku duuduubo. Shaal qurux badan oo dhaxanta ka celiya ayuu noqday. Garigii ayaa dhahay, aad ayaad u mahadsan tahay Aadanow. Aadan intii xaafadiis uu sii socday ayaa wuxuu ku foorinayay ama ku heesayay, cimaamadayda shaal uu dhaxanta iskaga celiyo ayaa waxay u noqotay garigii. Laakiin weli ifiiriyahee, weli ninka ugu xaragada badan ayaan ahay xaafadda ama degmada. Kadib Aadan wuxuu yimid webiga agtiisa. Doon webiga saarneed ayaa waxaa dul saarnaa orgey ooynaya. Markaas ayaa Aadan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Orgeygii ayaa ugu jawaabay, shiraacigii ayaa iga lumay. Dabayshii dhacaysay ayaa iga badisay shiraaciga. Waxaan jeclaan lahaa inaan helo shiraac adag si doonteeda iigu socoto. Aadan wuxuu ku yidhi, waxba ha ka murgin. Kadib shaatigii cusbaa oo u xirna ayuu u siibay. Wuxuu dhahay, kolayba shaatigan shaati iga weyn ayuu ahaa oo iga dhadhacaya. Wuxuuna bilaabay in shaatigii uu shiraac ugu sameeyo doonta. Shiraac aad u cajiib badan ayuu ku soo baxay. Orgeygii ayaa dhahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Aadan socodkiisii oo gurigiis ugu sii socday ayuu sii watay, asagoo foorinaya. Wuxuuna lahaa, cimaamadayda shaal uu dhaxanta iskaga celiyo ayaa waxay u noqotay garigii. Shaatigaygana wuxuu shiraac u noqday orgey webiga ku go'doonsanaa. Laakiin kor iyo hoos ii fiiriyahee, weli ninka ugu xaragada badan ayaan ahay xaafadda. Wax yar kadib ayaa wuxuu soo agmaray guri burbursan. Gurigii geeskiis ayaa waxaa taagnaa tuke oo agtiisana ay joogaan tukayaal kale. Mid ka mid ah tukaha ayaa waxaa ka socotay ilin. Markaas ayaa Aadan wuxuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Fiiri waxaa ku dhacay gurigeena. Saas ayaa waxaa ku qaylisay hooyadii tukaha. Gurigeena dab ayaa qabsaday, waana basbeelay oo gubtay. Meel aan ku noolaanana ma haysano. Guri la'aan ayaan nahay, ayay ku dhaheen Aadan.
guri cusub oo fiican inaan helno ayaan jeclaan lahayn. Intaas oo keliya hadday tahay waxba ha ka murgin ayuu dhahay aadan. Kadib mid ka mid ah kabtiisa quruxda badnaa oo nuurnuuraysay ayuu u siibay tukayaashii. Markaasuu dhahay, kolayba kabtaas ciriiri ayay igu ahayd oo lugta nabar oo biyo ayay iga gelisay. Tukayaashii ayaa u kala orday inay dhex galaan kabtii aadan uu siiyey, taasoo u noqotay hooy ama guri aad u fiican oo diiran, dhaxan iyo kuleylba ka celiya. Kadib tukihii ayaa yidhi, aad ayaad u mahadsan tahay aadan. Aadan hal lug ayuu ku boodboodayay, laakiin ma kala jecleen inuu boodboodo, asagoo ku heesayay, cimaamadeeda shaal ayaa waxay u noqotay oo dhaxanta iskaga celiyo gerigii. Shaatigaygana wuxuu shiraac u noqday orgay webigii ku go'doonsanaa. Kabtaydana tukayaal yaryar ayuu guri u noqday. Laakiin weli kor iyo hoos ii fiiriya, ninka ugu xaragada badan ayaan ahay xaafadda. Siduu u socday aadan ayaa wuxuu soo agmaray meel teendhooyin ay ku yaaleen. Dabaco ayaa ku oynaysay teendhada horteeda. Markaas ayaa aadan wuxuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Dabacadii ayaa ugu jawaabtay, joodari ma haysti oon ku seexdo. Intaan safar ku sii jirnay ayaa waxaa naga lumay joodariyaalkeena. Meel war biyo ah ayay noogu dhaceen. Alla maxaan jeclaan lahaa inaan helo waxaan iskaga celiyo dhulka. Waxba ha ka murgin ayuu dhahay aadan, wuxuuna u siibay mid ka mid ah iskaalsadii caddayd oo quruxda badnayd oo uu ku labisnaa. Dabacadiina waxay dhex gashay iskaalsadii dhexdeeda. Markaas ayaa aadan wuxuu dhahay, kolayba iskaalsadan lugta ay waxay iigu keentay cuncun. Kadib dabacadii ayaa tiri, aadanow aad ayaad u mahadsan tahay. aadan hal lug ayuu ku socday, asagoo ku heesayay, cimaamadayda shaal u dhaxanta iskaga celiyo ayaa waxay u noqotay gerigii. Shaatigaygana wuxuu shiraac u noqday orgaygii webigii ku go'doonsanaa. Kabtaydana tukayaal yaryar ayuu guri u noqday. Iskaalsadaydana sariir ayaa wuxuu u noqday dabaco. Laakiin kor iyo hoos ii fiiriya, weli ninka ugu xaragada badan ayaan ahay xaafadda. Kadib aadan wuxuu soo agmaray meel dhiiqa ah oo sabiibix ah oo biyo ay ku dhex jiraan. Dhiiqada geeskeedana waxaa taagnaa ey aad u qaylinaya oo ooynayay. Markaasee aadan wuxuu weydiiyey, maxaa kuugu dhacay? Eygii ayaa yidhi, fiiri dhiiqadan iyo biyahan, waxaan u baahanahay jidka dhanka kale inaan u gooyo ama u gudbo, laakiin dhiiqadan ayaa igu dhagaysa oo aanan ka foqi karin haddii aan dhex galo. Allah haddaan heli lahaa meel qallalan oo aan kaga wareegto dhiiqadan. Waxba ha ka murgin ayuu dhahay aadan, wuxuuna u siibay suunkiisa madoobaa ee quruxda badnaa. Wuxuuna dhahay, kolayba suunkan dhab ayuu igu ahaa, caloosh ayuu ciriirinayay uu xanuujinayay. Kadibna dhiiqadii korkeed ayuu u saaray sida buundo oo kale. Eygiina si nabad ah ayuu dhanka kale ugu gudbay. Kadib eygii ayaa yidhi, aadanow aad ayaad u mahadsan tahay. Dabeel xoog badan ayaa socotay, laakiin aadan ma kala jeclayn. Hal lug ayuu ku boodboodayay isagoo ku heesayay, cimaamadayda shaal u dhaxanta iskaga celiyo ayaa waxay u noqotay geri. Shaatigaygana wuxuu shiraac u noqday orgay webigii ku go'doonsanaa. Kabtaydana tukayaal yaryar ayuu guri u noqday. Iskaalsadaydana sariir ayaa waxay u noqotay dabaco. Suunkaygana ey ayaa wuxuu ka badbaadiyey dhiiqo uu ku dhici lahaa, laakiin surwaalkay hataa hadda wuu iga dhici rabaa. Dhaxan daran ayaa i haysa, aad iyo aad ayaan u dhaxmoonayaa. Kadib aadan wuxuu dareemay murugo aad u weyn, asagoo jaraynaya qabowga iyo dabeelka dhacayay dartiisa. Hal lug ayuu ku istaagay, fikir ayuuna galay, waa inaan dukaanka u laabto oo dhar kale aan ka soo iibsado ayuu naftiisa ku yidhi. Arrintaas ayuu go'aansaday aadan. Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhankii dukaanka uu ka jiray. Markuu dukaanka albaabkiisa tegay, waxay ahayd waqti dambe oo dukaanka la xiray. Alla maya ayuu ku qayliyey, waa la iga xiray dukaankii. Ilin ayaa ishiisa ka soo daadatay oo sankiisa kasii tifqaysay. Dhammaan xayawaanadii uu soo caawiyey markii gurigiisa uu sii socday, siday u murugaysanaayeen oo kale, ayaa isagana maanta waxaa qabatay murug aad u daran oo la mid ah xayawaanadii uu caawiyey murugtii haysay oo kale. Kadib ayaa aadan ishiisa waxay qabatay bac geeska dukaanka hortiisa taalay oo uu ku dhex jiro
alaabtii aadan ama dharkii duugga ahaa oo aadan u xidhnaan jiray. alla waa dharkaygii duugga ahaa, waa macawiiskii iyo funaanadii aan adduunka u jeclaa, ayuu ku qayliyey aadan. markaas ayuu degdeg ku gashtay dharkiisii oo dhaxantii iyo dabayshii kaga gambaday. aadan wuxuu dhahay, hadda waxaan ahay cimlaaq xiran dharka ugu raaxada badan. asagoo farxad la boodboodaya ayuu gurigiis u sii socday. wax yaab iyo ama kaag leh ayaa meeshii ka dhacay. kadib markii aadan albaabkiisa ay soo wada istaageen waxyaalo uusan filaynin, waxaa guriga albaabkiisa tubnaa dhammaan xayawaanadii uu soo caabiyey. baqshad weyn oo aad u weyn ayay wadeen oo uu ku dhex jiray boor weyn oo ay soo sameeyeen. markaas ayaa waxay dhaheen, dhaqso aadanow, fur bashqada dhexdeed waxa ku jira fiiri. markuu furay boorkee waxaa far waaweyn ku qornaa, cimaamadaada shaal uu dhaxanta iskaga celiyo ayaa waxay u noqotay geri, shaatigaadana wuxuu shiraac u noqday orgey webigii ku go'doonsanaa, kabtaadana tukayaal yaryar ayuu guri u noqday, iskaalsadaane sariir ayaa waxay u noqotay dabaco, suunkaagana eey ayaa wuxuu ka badbaadiyey dhiiqo uu ku dhici lahaa. ee aadanow, waxaad mudan tahay in lagugu magacaabo inaad tahay cimlaaqa ugu naxariista badan xaafadan ama degmadan. caruurey, sheekadan yar waxaan ku baranaynaa siday u fiican tahay deeqsinimada iyo saaxiibtinimada. deeqsinimada waxa ugu fiican in marka hore dadka waxa gacantooda ku jira in laga maarmo oo qofka inuu ka kaaftoomo dadka kale. taas ayaa ugu muhiimsan. intuusan qofka wax bixin waa inuu ka kaaftoomo ama ka maarmaa dadka kale, kadibna wixii asaga uu haysto dad kale uu la qaybsadaa. imaam cali bin abi aalib radiallahu canhu, ilaahay ka raali noqda, ayaa wuxuu yidhi, haddii adduunyada ay kuu wacnaato dadka wanaaji, sababtoo ah wanaagga ama xoolaa oo aad bixiso hadday adduunya ku soo raadsato wanaag ma yareynayso ama ma baabi'inayso. bakhiilnimo ama inaad ku dhagto adduunyada kaama reebayso inaad wax beesho oo aad weyso wixii aad horay u haysatay. macnaha wuxuu yahay, haddii aan soo koobno, haddii wax aa haysatid dadka kale la qaybso. inaad dadka kale wax la qaybsatid waxba kuuma dhibayso. haddii adduunyada ilaahay uu ku siiyo oo adduunya ilaahay uu kuu furo, qofkaa celin kara ma laha. haddii aad bixiso wax kaa yaraanaya ma laha. haddii aad isku dhajisane, haddii ilaahay uu kuugu talagal inuu kaa qaado, ma kuu jeebweyso, waa kaa tegaysaa. soo marka muhiimadda waxay tahay in waxay aan haysano uu jiro dad anaga naga liita oo ay muhiim tahay inaan la qaybsano. mar walbo dad adiga kaa liita ayaa jira. waxay yar oo aad awoodi kartid oo aad siin kartid oo aad la qaybsan kartid ayaa muhiim ah dadka inaan la qaybsano. marka sheekadan halkan ayaa noogu egtaa caruurey. ilaa inta sheed kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.